madaxweynaha Hirshabeellena waxa uu wareegta ku soo saaray degmooyin cusub oo ka mid noqon doona gobolka Hiiraan. Warkaasi aynoo faahfaahiyo wariyaheena nooga soo warrama magaalada Beledweyne, Maxamed Ibraahim Siyaad. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusubley ayaa maanta wareegta uu soo saaray ku magacaabay degmooyin cusub oo gobolka Hiiraan ka mid noqonaya. Tira ahaan degmooyinka cusub ee uu magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle maanta ayaa gaaraya 3 degmo oo horey deegaano u ahaa, waxaana kala yihiin degmooyinkaasi cusub Farlibaax, Halgan iyo Waliba Ceelcali. Waxaana taasi wadarta degmooyinka gobolka Hiiraan ay ka dhigaysaa 8 degmo halka markii hore ay ahaayeen 5 degmo oo la magacaabay xilligii dowladdii dhexe ee Jaale Maxamed Siyaad Barre. Madasha magacaabista degmooyinka cusub waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Hirshabeelle, wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka Hiiraan iyo waliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Hirshabeelle waxaa warbaahinta u akhriyay agaasimaha warbaahinta iyo xiriirka dadweynaha madaxtooyada Hirshabeelle, mudane Mustafa Xuseen Cabdulle. Wareegto madaxweyne magacaabista degmooyinka Farlibaax, Ceelcali iyo Halgan. Kadib markaan arkay tala soo jeedinta wasiirka arrimaha gudaha, isla markaana qiimeeyey xaaladda amni, bulsho iyo awoodda dhaqaale ee ay leeyihiin deegaanada kor ku xusan, kuna qancay inay deegaanadaas buuxin karaan shuruudaha kor ku xusan, kuna qancay inay deegaanadaas degmooyinka isla markaana kaabi karaan dhaqaalaha guud ee gobolka iyo dowlad goboleedka. Aniga oo cuskanaya awoodaha uu isiinayo dastuurka ku meelgaarka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaa la magacaabay degmooyinka kale ah Farlibaax, Ceelcali iyo Halgan. Haddaba waxaa la farayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee heer dowlad goboleed, gobol iyo degmo, iyo ciidamada dowlad goboleedka, UN-ka iyo hay-adaha caalamiga inay dhammaan si buuxda uga shaqo galaan degmooyinka cusub ee la magacaabay. Wareegtadan waxay dhaqan galaysaa marka madaxweynaha uu saxiixo, wuuna saxiixay madaxweynuhu, sidaas ayay dhaqangal ku tahay. Mahadsanidiin. Wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cumar Aadan Deeqow oo iyana warbaahinta la hadlay ayaa soo dhaweeyay magacaabista degmooyinkaasi cusub ee madaxweynaha uu magacaabay, waxa uuna wasiirka arrimaha gudaha uu ballan qaaday in dhowaan maamulka degmooyinka cusub ay ku dhawaaqi doonaan. Insha Allahu Tacaala, waxaa aad iyo aad maanta ugu faraxsannahay in aan mataqaanaa 3 degmo oo bilaaw ah aan maanta hadda ku dhawaaqno. Berina aan u bixi doono haddii aan la yiraahdo degmad ka mid ah degmadaas in aan tagno. Ilaa 3 degmo ayaa hadda lagu dhawaaqay dekretada sida aan arkaynay oo la magacaabay. Insha Allahu Tacaala, maamulkoodina waa dedejinaynaho, waa ku xigaan ayaguna ka hari maayaan haddii ilaah yiraahdo. Hadday noo suuro gashana, insha Allah waxaa dhici doonta sida hadda guddoomiyuhu uu sheegay, meelo ka mid ah in la booqdo ayaa dhici doonta haddii ilaah yiraahdo. Ugu dambeyn, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusubley ayaa dardaaran u jeediyay shacabka ku nool deegaanada maanta uu magacaabay. Waxa uu geesta kale u ballan qaaday in dhowaan degmooyin cusub oo hor leh uu magacaabi doono. Waxaan ognahay gobolka Hiiraan oo 2 degmo ah ayaa taariikhda Soomaaliya, Beledweyne iyo Buulubusti. Gobolka waxa soo xigtay soo 3 degmo ah, Beledweyne, Buulubusti iyo Jaalaas. Waxaa soo xigtay isagoo 4 ah, waxaa soo xigtay isagoo 5 ah, Saakay waa 8 degmo. Hadduu ilaah yiraahdo maalmo gudahoodna intaa waa kasii badan doona. Deegaanada degmooyinka cusub, anigu naftaydu waa faraxsanahay maanta sababtoo ah maalmahan oo idin fool ayaan ahayn. Hooshiina haysayna waxay ahayd degmooyinkan ay u horeyso Farlibaax oo runtii aan aaminsanahay inay tahay degmada ugu horeyso ay sahlan tahay inay si dhab uga qayb qaataan horumarinta. Farlibaax insha Allahu Tacaala inay noqoto furihii nabadda iyo dib u heshiisiinta
مر هذي أي فرنباح ما ممكن صار علينا أنت كلام إنه صار عبارنا سنة محمد إبراهيم سياد كلاسن تي في بلدوينه.